dowladda iyo dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dowladda Turkiga, oo aan u aragno runtiina ah walaal aan annaga wax naga raadinayn, laakiin inay annaga qorayna saaraan maana aan qoray naga qaadaynin, runtiina annaga difaacayna u taagan, waxayna mudan yihiin wax walba oo dowlad shisheeye ay naga rabto inaan ayaga siino mustaqbalka. Haddii shidaal aan la soo baxayna, waxay mudan yihiin in ayagu ay noo soo bixiyaan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسحابي سودو هذا مانتا أنيقا إي شعبك الصوماليات دم مانتين آدي أنو فرح سنهاي قف كستا أو جعل هرمركا قرنك الصوماليات سيدو كرانو كفر حسن جبكا عدوك الصوماليات أو إثوبيا إيقوه الرئيسرون تي آدي وفرح سيا قف كستا حالدا سكو جرين وحان لايا حنباليو سيادوك سؤودوك سونتيين دولد الصوماليات أيا وحيد دم ميسترتي شرعي عنشاها شيزكي دولد دينو laga shee dawladda walaalaheena ee Turkiga heshiiskaas oo la xariiray difaaca badda asagana badda ku saabsan yahay hadii aalada dhisida ciidamada badda Soomaaliya qalabeyntooda hadii aalada difaaca badda oo laga difaacayo kalumeysiga sharci darrada ah oo laga difaacayo burcad badnimada oo laga difaacayo qashinada lagu soo shubo oo laga difaacayo intanti walba ama hay'ad walba ama dawlad ha ahaato mid ganacsi ha ahaato oo ku soo xadgudubta baddeena waa laga difaaci doonaa insha Allah hadii la idmo arintaasna dawladda Soomaaliya waxay u outsource gareysay ama heshiis kula gashay dawladda walaalaheena ee Turkiga. Marka waxaan idin leeyahay dhamaantiin walwalka ah ka qabteen difaaca badda Soomaaliyeed, hadda waxay u egtahay dawladda Soomaaliya inay xal u heshay. Dawladda Soomaaliyeed qayb walba ay leedahay waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Jiilalka cusub ee Soomaaliyeed imaan doonana runtii way idinkaga ducay doonaan, waana ka sheekay doonaan heshiiska aad maanta la gasheen dawladda walaalaheena Turkiga. Wax laga sheekeeyo taariikhiya ayuu noqon doonaa, sida looga sheekeeyay heshiisyo badan oo hore u dhacay. Runtiina waddanka taariikhdiisa qayb dahaba ka galay ayuu kanuna ka mid noqon doonaa insha Allahu hadii Ilaahay idmo. Heshiiskan wuxuu kasoo bilaabday ministry level ama leefalka wasiirnimada ayuu kasoo bilaabday. Wasiirkeena Gaashaandhig ayaa heshiiskan soo saxay, kadib waxaa la keenay golaha wasiirada Soomaaliyeed, waa la soo baasiyey, xitaa MOU maaha oo Memorandum of Understanding maaha, laakiin waa heshiis, waayo heshiisnimadiisu waxay dhammaystirmaysaa marka baarlamaanku uu ansixiyo. Sharci walba oo lasoo saaro, heshiis walba oo la galo, sharci ahaanshihiisu wuxuu dhammaystirmaa oo meeshii laga rabay oo galaaha dhaqankalaa marka baarlamaanku ay ansixiyaan, sida proseesku sharci samaynta ama heshiis gelintu uu qorayo. Ayadiina hadda waa la helay. Maanta baarlamaanka waxaa dibadda looga saaray saxaafaddii gudaha iyo kuwii dibadda intaba oo saxaafaddu ma joogin markii arrinkan la ansixinayay. Sidaad wada ogsoontihiin, madaxweynaha ayaa isugu yeeray labada gole ee baarlamaanka, ayuu shir degdeg isugu yeeray, kadibna sidaan isleenahay waxaa loo sharxay heshiiska iyo wuxuu dhigayo iyo waxa uu yahay iyo waxa loogala jeedo, kadibna sidaas ayay ku ansixiyaan. Qaylo badan ma aanan maqlin, xitaa qolooyinkii mucaaradku wax qaylaha ama tabashaa ay soo bandhigeen ma jiro. Marka waxay u egtahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin, runtii aadna loogu faraxsan yahay. Saxaafadda dibadduna waxay qoreysaa in shacabka Soomaaliyeed ay faraxsan yihiin si guud, iyo weliba si gaar dawladda Soomaaliya oo heshiis la isku raacsan yahay ay yihiin. Sababta keenaysa ma taqaanaa in la faraxsanaado? Dawladda iyo dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dawladda Turkiga, oo aan u aragno runtiina ah walaal aan annaga wax naga raadinayn, laakiin inay annaga qorayna saaraan maana aan qoray naga qaadaynin. Runtiina annaga difaacayna u taagan, waxayna mudan yihiin wax walba oo dawlad shisheeye ay naga rabto inaan ayaga siino mustaqbalka. Haddii shidaal aan la soo baxayna, waxay mudan yihiin in ayagu ay noo soo bixiyaan. Ilaan qolooyin kasta oo soo bixiyaahay waxay ku yaala doonaan insha Allah hadii la idmo, shar ayay ku yaala doonaan. Marka project walba oo micnaha maxaa la dawlad shisheeye ay qaada laheyd, dawladda Turkigu waxay xaq u leedahay inay qaadato, waayo arrimaheena markay wax noo qabanayaan ama na caawinayaan, arrimaheena gudaha ma farageliyaan. Madaxweyne gooni soo ma sharaxdaan marka la tartamayo, baarlamaanka na lama xulaan oo macnaha maxaa la wixii farahna lama geliyaan, siyaasadeena gudaha wax saameyna kuma yeeshaan,
ayagoo weliba sidaa noo caawinaya. Waxaad ogsoontihiin shacabkeenna ayagoo baqbaqtinaya in 2011-kii Erdogan iyo xaaskiisu ay noo yimaadeen, kadibna shacabka Soomaaliyeed u soo gurmadeen, sidaasna ay dowlado badan ugu soo dhiiradeen inay dowladda Soomaaliya caawiyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad arrin loogu baahan yahay ayay ahayd. Waxaan uga mahadcelinaynaa oo aan leenahay waad mahadsantihiin Erdogan iyo dowladdiisa Turkiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal, waxyaabo badan oo aad noo faa'iidayseen ama macnaha maxaa la nagu caawiseen oo runtii taariikhiyan taariikhda noo geli doona insha allahu hadii ilaahay idmo, markeennana aan idin gacan qaban doona hadii ilaahay idmo. Soomaaliya gacanteeda lugeeda ayay isku taagi doontaa. Waxaan dhici doonta maalin annagoon waxba idin ka rabin aan idin caawino, abaalkana aan soo celino insha allahu hadii ilaahay idmo. Caruurteenna ayaadna ka heli doontiin haddaad annaga naga weysaan insha allah. Heshiiskan marka runtii sababta looga saaray ee saxaafadda baarlamaanka looga saaray waxaa ka mid ah leeyahay detailsku waxa waaye waa kuwo qoto dheer, waxyaabo badana ku jira oo la qarinayo oo baarlamaanka uun loo sharaxay, xitaa isaga oo qoran in loo dhiibay anigii lamaaha, laakiin in sharaxaad laga bixiyo guud ayaan filayaa. Heshiiska qoran meel uu yaalla ma jirto, cid heshay oo maanta akhri kartaana waa yartahay oo baarlamaanka iyo dadka dowladda Soomaaliya ku jira unbaa ka jira. Marka heshiiska waa ka qoto dheeriya waxyaabaha la dul maraayo sida burcadbadeednimada, kalluumeysiga, macnaha maxaalaha noocaana, waxaasoo dhan wuu ka qoto dheeriya. Sababta baarlamaanka looga saaray saxaafadda waxaa kamid a tusaale oo kale arrimuhu waa arrimo military. Marka laga hadlayo tusaale oo kale Soomaaliya, dowladda Turkiga waxay siinaysaa intaasoo diyaaradood marka la yidhaahdo ama intaasoo macnaha maxaalaha maraakiibay siinaysaa waa wax hadhowtii banaanka u baxaya, waa sir military oo ay tahay in la ilaaliyo ama la hayo. Marka sababta baarlamaanka looga saaray waxaan u malaynayaa inay wax arrimaad la xiriira ay tahay. Qodobka kale meesha yaalla waxa waaye isla maanta waxaad arrintaasu waxay qarisay, arrintaasu waa arrin mug weyn, arrimo badan oo siyaasadooday qarisay ayaa jirta. Waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya inay la seexatay dowladda Maraykanka isfahan, memorandum of understanding, heshiis maaha isagu, in dowladda Maraykanku ka furato 5 military base ama 5 xero oo ciidamada lagu tababaro oo macnaha maxaa lahay ciidamo Maraykan u soo degaan 5 inay macnaha maxaa lahay ka furan karaan oo ay kamid tahay Baydhabo meel ay ka furanayaan sida la sheegayo, Muqdisho ay kamid tahay, Dhuusa Mareebe ay kamid tahay, meelo badan in laga furi doono ayay macnaha maxaa lahay ayaa lasoo sheegayaa oo iyadana dowladda Maraykanku ay la seexatay dowladda Soomaaliya. Shacabkii Soomaaliyeedow runtii waxaa nagu jira wax badan oo shisheeyan aybaha nagu jira annaga. Runtiina shisheeye wax la jeclaado maaha, waa sax shacabka Soomaaliyeed inay shisheeyaha ka shakiyaan, laakiin walaalaheen oo kale Turki oo kale dadaan ka shakina maaha. Tusaale oo kale haddii dantooda naga waayaan dowlado kale nooma soo raacaan sida macnaha maxaa lahay dowladdan carbeed ee Imaaraadka oo kale, markii annaga wax naga waayaan ama dowlada isqabsadaan dowlad kale ayay soo riixaan oo ay soo raacaan sida ay hadda Ethiopiaanku la socdaan oo kale, oo ay macnaha hadda kulleyba waxay muujiyeen inay dowladda Soomaaliya taageersan yihiin, at the same time waxay naas nuujinayaan Ethiopiaankii. Marka Turki oo kale sidaa naguma sameeyaan, dad laga shakiyo maaha. 2011-kii noo soo gurmadeen, waxaad ka fahantaa dhaqamadiisii siduu kuula dhaqmaayo, inuu influence kugu yeesho. Kulley influence way nagu yeesheen oo si wanaagsan ayay noogu yeesheen, sidii dadku isugu yeelan jiray, dadka wanaagsan isugu yeelan jiray ayay noogu yeesheen. Laakiin influence siyaasadeed oo iyagu wax ku dhigteed gareynayaan, oo ay kuu sheegaan cidii madaxweyne kuu noqon lahayd, oo ay kuu sheegaan cidii baarlamaan kuu noqon lahayd, cidii ra-iisul wasaare noqon lahayd, cidii wasiir noqon lahayd, sida ayagu noolama dhaqmaan. Way nala joogaan, waxay dhisaan hay-adaheena dowladeed ayay nala dhisaan, laakiin marnaba siyaasadda gudaha ma farageliyaan. Xitaa Imaaraadka waxaa ka wanaagsan Qatar ayaa ka wanaagsan, Qatarna sidaa nooma farageliso runtii. Insha allahu hadii ilaahay idmo waxaan rajeynaynaa guul, insha allahu hadii ilaahay idmo waxaan rajeynaynaa in qarankeennu guuleysto. Marka maanta arrinkaasaa dhacday,